dagaalku aanu lix bilood sii socdo, waa in beesha caalamku bajet keento, waa in barakacayaal badan dhinaca jira la yiraahdo, waa in ciidan la keeno dhinacaan iyo dhinacaan, waa in 7 kilomitir dib loo bixiyo labada ciidan, laba bil kadib guddi la keeno, laba bil kadibna guddi la keeno, biyo fiicana noogu jiro. Waa in marka hawshu ay saas ahaato. taas waxay ahayd waftigii hir isbaaro ee shalay Jalalaqsi yimiday, ulana yimiday in laga dhaadhiciyo dhinaca Jalalaqsi, kadibna la baxo la taga dhinacaan Jowhar. Laakiin waa la diiday, labadii dhinacba waa diideen. Wax Muslim maqal oon gaal maqal oo Xayaatul Kalaba oo siyaasi qandaraas ku raadinahana beelaha la iskula diray. Soo dhawaada share iyo like, dhaca ku sii bejkana follow soo dha barnaamijka janaalka Rihiraan iyo dagaalkii abgaal iyo xawaadle cidda ka dambeyso lasoo helay oo dabka saara noo garbaash. Laakiin dhagaha fur, wax ma dhegaysatidi. Shalay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa yimiday gudoomiyaha shabeellada dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo niman wasiire isku sheegay, sida wasiir arrimaha gudaha nin lagu sheegay iyo wasiirka maaliyadda nin lagu sheegay iyo saraakiil ciidan. Halkaa waxay iskugu yeereen odayaasha dhaqanka ee dhinacaan Jalalaqsi. Waxay keeneen, laakiin waxay noqotay in dadka laysku diray ee ayagu ka dambeeyaan mashruucna lagu watay lix bilood hawsha inay sii socotaa rabnaa dhehen oo aan qarsanayn. Haddaa rabtiin cududkoodii waa laydiin keena, ayagu toos uma dhihin, laakiin si dadban ay dadka ugu sheegeen cagaha ciidda ka qaada la yidhi allihiinna alla maahan, magaciina Muslim maaha, argagixisan adinkaa ka daran, qabiilkana adinkaa isku diray, nacrad baana hooyadiin ku taallo, odayaalaana xalinaysa arrintan, mana soo farageli kartaan. Nimanka waa yimideen, nimanka waxay la yimideen mashruuc lix bilood la isku sii dili karo oo sii soconaayo, labada dhinac isku sii dilaan lixda bilood soo socoto ilaa bisha 7-aad bisha 8-aad ee sanadkan laga gaarayo, labada dhinac isku sii dili karaan. Laakiin waxaa jira labada dhinac ayagu ma xayawaana waaba arkeen, waa la yaabay, cid yaabta muugiya, cid kale qaara makarofanadii laga xoogay, qaara la tuuriyey. Nimankii waxay yidhiheen waxaan u soconaahoon halkan u nimi in aan laba ciidan oo nin gobolka Hiiraan kasoo jeeday, nin gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda kala hogaaminayaan labada ciidan oo isdagaalaysa, labada qabiil, labada gobol ay kala dhexgalaan, gobol walbana ciidankiisa oo 7 kilomitir dib u bixiyo, ciidanna oo ka horreeya dowladdu ay leedahay oo nin gobolka kasoo jeeda wato, dhinaca kalena oo gadaal 7 kilomitir u baxo ciidamo nin gobolka kasoo jeeda wato ay ka sokeeyaan. Kadibna waxay yireen laba bil kadib gogol la dhigo, kadibna labada bil oo ku sii xigto xuduudaha Talyaaniga sameeyo iyo wixii inta loo taga xuduud dil laysla meel dhigo, labada bil oo ku sii xigtana waxay dhaheen kadib xuduuddii la jaaro. Waxaa la yidhi soo dhawaada dadku xoolo maaha. Lix bilood markaa dad isku balaminaysiin oo leedihiin laba ciidan hees fiirfiiriso, laba culis ma tugsatee, dadku isdilaan, sheekadu waa sahlan tahay. Haddaba intaynu qoraxdu dhicin, laba baalo Shabeellada Dhexe laga leeyahay, laba baalo Hiiraan laga leeyahay, intaa keentaan xuduudka tirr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 r
joogo shaahay isla cabaanta ninkaan beertiisa ha fasho ninkaan beertiisa ha fasho dabka haysku doontaan cambuulada haysla karsadaan awalka waraana nin halal falo awalka dambana nin halal falo sheekadu waa sahlan tahay laakiin waxa dadku isku diraayo oo ciidan lix bil haysoor fadhiya dhahayo waa adinka allihiin alla maahana ka tagaa layidhi meesha meesha marka aniga waxa iiga soo baxday aqligayga dadka waxa isku diraayo inay yihiin siyaasi danleeya siyaasi mashruuc raadiye ah mashruuc dad hana laga caawiyo dagaal ina wax lagu soo qaado rabo irsaaqadii horta soomaaliya meeshaasay gashay maxaa marka maslaxadoodu ku jirtaa labadoodaba labadooda maslaxadoodu waxay ku jirtaa odayaalahooda oo nin walba ilaahay ka cabsanayo inay arrinta go-aan ka gaaraan ilaan maamul wuxuu keenay oo laga sugaa waxay noqotay lix bilood isi sii dila lix bilood ciidamadiina hisoor fadhiyaan maalinba mid saban ha lagu dhufto waxaasna soomaaliya dan uguma jirto dadka diriskaana dan uguma jirto ninkii meel lasuu istaagay laba bilood kastaba hal tilaabaan qaadaynaa halisi sii dhowrdhowro waxaasuu dulmi cad waay oon ged lagu soo gambanay kar hore ninka la yiraahdo iyo tiimkiisa cabdixakiin ciise cadow iyo axmed faal iyo ninka la yiraahdo sufurow dadka dan uma hayaan war ilaahay baa idinku dhaariya mala dhihi waay ninkaana beertaan ula ninkaana beertaan intii inta waay haye aan idinku kala saarna hirig dadka waa la kala saari karaa haddii aana dulmi laga wadin haddii aana mashruuc lagu raadinaynin haddii aana mataqaani ujeedda ka dambaynin shatigaada lagu qabsadaa lii waana la garbaxaa sahl waay waxaan wax dhib lamaa xuduud haddii la rabay in la sameeyo
توسي ترك وبيو كوكي هي هذه كان انت هتكسرتها هذه كان انت هتكسرتها سلا جو سلا شعب هل يقدر انا مصلحه قال له انت نوكر باش وين وقت هذا تكون صومالي لكن ان من دولت شيغان انت باور شدال كسو شبطان اي دتك لو هور يمادين لحب بلوت اس سي هور فديه عيد الدوله ما تقاني اذا بحث جوج جوج عيد الدوله هبين كي غورا صبح انا دتك اسدلا كنت بعد انا مو على ريبل ريبل اسدلا 2024 ورخ لك اسو عقلك بقول سنه كور لك يمد واي دد يو عقلي ولا شغيو دد يو مثل هذه نكرته انا ما اركن ادون حتى عصب على قيب سنه دد كانوا سو ادون كنتو جرين ما جرين ماشي ورنيو بيرت ريبل نو عليه بيرت ريبل نو عليه وحي الظلم يا ورتو وماشي لكن نن انا نينك كلي بيرتي سا اخون ولا دي بيرتي ريبل واتنا ما جرت صوبته إيه. سومالي دو دن يو دولك يو واحد دن يو اونك دن ما حتى دشاي ما حتى وحي القيب سا لو مرون سي وا ما وا خورو جري جري سوما maamulku briiso waxaan ka raadiyaa shabeelada dhexe hore isku soo direen mashruuciya u soo waayay odayaal baa xalisay saan maqlay tan mashruuci kala inta soo galay markii xagga markii la soo xaliyay inta briiska soo galay adduunka hadda wuxuu noqday isku dir kadibna beesha caalamka waxa ka codsanayna dib u heshiisiin hana laga caawiyo in la yiraahdo bartaasan joognaa maanta saytaan u dhiga warka cid kuma dheeraan miisaan saaray miisaan bal ka waran ninka siyaasi oo suud u soo qaatay reebeli reebel shab hees dhaha kidibna beesha caalamka waxa ka codsanayna reebeli reebel gogasha lacagta ku baxaysa naga bixiyaan soo kama sahlaro beertaani beertaani hebel hebel kala lihiin aan wariyaa waa idin kala hareeqayna dabka isku doonta sokorta isku doonta shaaha isla caba isla fasha soo kama nolol fiican war siyaasi wiilasha dhimanayo waxba kuma laha siyaasi wiil kama dhinta ilmihiisa qurbaha wax ku bartaan siyaasi dadka masaakiinta oo beeraleyda isku dila nin laba wiil ha laga yaaba inaan mid laga takhaluso nin beertiis u shaqo tago ilmihii naagso taga laga takhaluso dadka beeraleyda waa si qaniin yaanan nin wax ku cunayo ilmihiisa turka iyo qadar u joogan oo sud iyo mukayf haysto yuu nin isku keen dhufan cadow khawaari jaajiro kaasna hal iska kaashado beerahan hal isla tabcado dulmigana hal joojiyo intaas waxay ka soo haro ta haddii intaan suud soo qaato aan bris kara tsa kara labis disho waxaas oo nolol ma irsaaqad diin ilaahay sa kala u weydista dhiga muslimka irsaaqad idin ka soo gali leh ilmaada reeyalo meel kale ka raadsada siyaasiyiin